cidna ma uu yeedhin. Yani waxa loo baahan yahay cadaaladda, ninku hadduu wasiir yahay ama maxkamad ka socdo ama wuxuu doon ka socdo, inuu cadaalad mar oo dhexdhexaad ahaadaa loo baahan yahay. War ma tahay saa mise maa dhexdhexaad inuu ahaadaa loo baahan yahay? Waayo kolkuu wasiir yahay annagu ii yahay macnaha, laakiin wuxuu caddeeyey inuu aniga ii ahayn, ummaddana u ahayn. Hadduu saw tago ka hadlayey, hadduu logala ka hadlayey, hadduu meelo kale oo maarataanay u gacan toblaynayo una shaqo kulahayn oo maaratay dhulka biyaha u tagay ah, una odayaashii waddanka lahaa iyo kii suldaanu ahaa iyo dadkii maaratay ay khusaysay cidnaba kaxaysan aw ka hanjabayay. Waxa weeye arrintani diinta horta qofna ma leh, diinta ilaahay baa iska leh. Ina diina cinda allahi alislaam, islaamkaas lacaayo ilaahay baa iska leh. Ninka odaygiina anigu lama dacweeye, ilaahay baa la dacweeya. Laakiin maxkamadaha dhulkan jooga iyo dadka culimadii waxay wakiil ka yihiin inay ilaahay daafacaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum, haddaa ilaahay ku gargaartaan isna u idin gargaari. War haddii diintiisi lacaayo oo ilnabigiisi lacaayo oo malaagtiisi lacaayo oo iskaba dhaafa isagii weynaa ilaahay weynaa lacaayo, haddii ay dadka u tahay kaftan unu tahay ka warrama. Ninkani wasiirka lagu sheegaya maalmahan magaalada dhex soo socday iyo hareeraheeda, waxaan leeyahay cadaalad maad samaynin. Sheekh albaladkii maad arag, bal hadduu xitaa sheekh albalad kun arko oo uu maratay lidaado qarindaadaas, bal culimo ahaan maxaa waxaad ka qabtiiniyo? Aan isla egno kii un baa fiisa ku hadlaya. Ha lagu soo cadeeyo, ha lagu soo cadeeyo, ha lagu soo cadeeyo. Dee Cali Xaraare nin la dhahdo Minnesota jooga, Mareykanka jooga, ayaa waxaan ka arkay YouTube-ka isagoo leh reer Boorab hadday u baahan yihiin markhaati, anaa u soo diriyay videoga. Waxaa la yaab leeyaan wogtahay, waayo addiiniba maanta sidaas ah. Addiiniba saas oo nin walba hadalkiisa uu yidhi caalamka dhan mamkiiba gaadhayaa. Taa waxaan idiin sheegayaa, ninka wasiirkii iyo arrintaa dariiqeedii ma u marin maxkamaddu, maaragtay ma u tegin oo qolay maxkamadaha lama xidhiidin, dembi baadhayaal lama xidhiidin, xeer ilaalin lama xidhiidin, culimadii lama xidhiidin. Inaa yarkii unbaa kufadhiya wuxuu kuleeyahay un ku soo cadeeya, waa ayo cidda ku soo cadeeya u leeyahay. Ilaa darifkana sheegaya mooba joogaba eh ayuu ku sheegaya ku soo cadeeyada. Ma reer Boorama oo dhan baa mal joog, mise waa aniga, mise waa Sheekh Cabdillaah? Taasi waa taas. Ninkaasi taraaray ee wuxuu doono iska sheegsheegayay adeer wasiirnimada noocaasi, ruwaybida ayuu nebi ku sheegay. Ruwaybida, ruwaybida waa dadka aan u qalmin mas-uuliyad markaad loo dhiibo. Waa calaamadaha saacadday ka mid tahay qiyaama. Taasi waa mid. Waxaa kaloo reer Boorama u sheegayaa adeer kuwa booliiska ahee jooga stationka iyo alba stationna kuwa noo jooga iyo maarataan wixii meelaha iyagu u dirteen ee qoryaha u dhiibeen, rasaasta magaalada ka daayaan, rasaasta magaalada ka daayaan, rasaas meelun ka dhacaysa barbarbarbar iska dhacaysa uun oon qof ku dhacayn oo derbi ku dhacayn oo waxba ku dhacayn. Waa maxay waxaas ya? Waxa weye waan isla garanaynaaye ka aan ka sheekaynayo maaratay waxyaabaha sharqulada ay samaynayaan. Xeela waxaa meesha la dhahaa xaalad abuur baa la dhahdaa. Maxaa la dhahdaa xaalad abuur? Boorama waxbaa ka socda, Boorama waxbaa ka socda, waxbaa ku jira. Ma soconaysa taasi. Xaqiiqadu xaqiiqun bay tagi. Ninka intuu maarata qori klaaska maa derbiga la joogsado iska furaya barbarbarbar iska furaya ee waa maaratay weliba stationdii baa lasoo warrin layidhahday doonayaan. Taa waan idin ku diidnay ee rasaastan iska dhammaynina dadkana ka daaya argagaxa dadkii dadba yaa maaratay stationada agtooda gala sooma rasaasto halka soo dhacaysa iyo ma dhinacbaa mise laba dhinac iyo wadooda kala garanaysa ma kor baa loo ridayaa ma derbi ku dhacayso bafbaf mid walba nooc isboo dhawaaqdaa. Waxaa kaloo idin sheegayaa horta anigu kiiskayga shalay iyo doraadba wuxuu diyaa laalka maxkamadda xilaalinta iyo maxkamadda gobolka
ninkii aniga igu haysta maalintii waxaan idiin sheegay waan ku celin weliba anugu hadalka ma leexleexan karo anu ninka uma joogin baan hoolka wax ku caayay laakiin dadkii anu rais fadhiya dadki kastoo hoolkaa ka qaylinayay ee warqadda maaratay dacwad baan qoreyna lahaa oo ragga duwar ba lahaa ayaa halka ka qaylinayay markhaatiya badan walaayaasha xasan khayrallah siiyeen uu ka hadlay ragga way ka hadleen shaacabdilaa uu ka hadlay arrintan arrin qarsoomaysa maaha